السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن أنا أروح جيكا إيربورك إن زوريخ وطنك سويسرلاند ويجي لدي وحوي مال درينكي أوك إيدين أمبشتور محمد مرسل أوكو هاي إن دنجري وطنك سومالي مفردي إن أنكارا إسطنبول يا درينكي فضاه إن كدوه تاسو أو إيه in usu jagadi usan hay Soomaaliya ama kale hooli usan hay Soomaaliya en usoo dembo in galna usoo hool gudushilaan hayna in saxaq darre ee xilkiin ku qaadi lanka xilku ku qaadina usoo hang marna dowlad intii ay kala oo us amaran ku haysan am kala baarlamaan am kala heer wasiir us am wasiir arimaha dibadda usoo ku haysan amaran ku haysan oo madaxweynaha wadanka Soomaaliya lanka ka sheegow in us shaleediska amarku taagleey oo ambassador maxamed mursal isku qaadi xilki oo sahan magacaabahay la oo isku jufiin taasa geek daranka ADA agenta ADA markor ku xumo waan wal ku xumaad waay sababtu way buuha markii safiirada ma talan digil imrifi markii safiirada ambassadoradu yoo lahaayeen sidiyoba far ku tirso wax taa shanba ma diireen laakiin markii iska daro hoobi daro caalamku waxa way marna wadame caalamka oo dhan intii intii roogan oo danjiryaalka ka ah kulusha way buu wadaa oo maxaatiir u waayay lamadii qof oo meelni roogti hadii geek kan la tijaabi oo la siibi sidii sheekadii dubiga hadan haaga naqadaas oo haytay dubiga madow dil kan id iyo kan gudud oo hadii haqay leeyo waaya hadan kan kala dil hadan kan kala dil lama lay baa deerti ko biljam roo oo walba aan hayn eco south africa roo lama lay baa heerti dowladda Soomaaliya way buu intaas oo dowladood iyo danjiriya u doonaan marka runtii way buu aha in liis loo arag oo liis loo tumeelar walaan way buu wal oo digil imri flaha naftar iyo buu ku arag waaye lanka walaal soo hadii la dilo waxa way marnay in oo yo intuu waan ko kale la dilay macna maxaatiriga way arayaan way arayaan maxaatiriga ninkii qeyrkiisa loo xiirayo soo qoysa adiga ana weekiga ko kale leekii adana barayo marka sidii ay booybo walaan hadda dawladdu dhisan walaa yasuul bi hayto cadaalad min argaano marka dawladdu walba ma ku codsan laakiin dadka oo madaxda ah oo digil imri fleey ama walgorodka digil imri fleey ama dadka ku jeedan heer koonfur galbeed yaa way ku goobay ay ku gubaabiyeen geek arintun hadii oo ku damqado waayan xanuunsado waayan dib u argu waayan hatta shib ayin hata do hata dareen shu hata amoo jayn bariyan lan kala intii akay geeshan lan kala intii akay marka weysin ku codsaday hadii isin atin een dadka ku jeed qoomiyada digil iyo marfla maxamed mursal way bolan haliye ahay lan hoolis qabsada wahay lan oo way booshaqadiis ka saw wahay xaq torri leen ku qaadi cadaalad torri leen ku qaadi hadii la weelo koro in een hadii la weelo koro la dacwoodo kor in la dacwoodo hadii la doodo kor in la doodo taas ku toowan tii tii kale way baafaday way buu xataa sida board 4.5 wala ka qayb sidaay in tantriyalka oo caalamka Soomaali uu yahay xataa 4.5 intii la qaybi oo inta ma haysan in ku badan in leelo marka dawladdu way ku codsaday yihiin oo waliba maxaan Xasan Sheekh Maxamed ku eeyay abashtar juwari isukii in gudoomiyaha baarlamaanka haq durrada oo markasta la soo biyo u nahay dhogayn arrimo saaran walkasta aragahay dad oo waxa way marna oo walkasta way miheeli laakiin way buu waa in soo biyaano bakasta way sagna ur cadaaladda halka dhaqmooy cadaaladda halka dhaqmooy dawladda oo federaalka cadaaladdu in ay ka dhaqanto digil imir fulsin way buu hadii hal qof la seen ku taabo sidii hadaay way buu wariye fahad oo soo sheegi mithal fayli haqaadi wadanku hadduu ku noolna ambassador ku dhimadi Yusuf Ismaaciil Berberi ama Yusuf Berberi ay magaca ku sii dhimaday la kala odaarood oo wilbi laftiis ay dhimaday tartan ila magaca
ambassador Musa hadii ambassador Musa hadii meel ku qaado hata lanka waxa way maarnay digil imi fulaam kal reeyay inda shaqay inkastoo soo bedenban lahayn waxa way maarnay lakoon shaqadiisa gududu waa in lanka saasal ku qaadi bani ara marka een agaba gabeeye warkay way buuha digil imi fulaam sada ma ah reer koofur galbeed sada ma ah isan leen iska ma qanaateen walaasin kuma qan weydiisada xaqiin weydiisada hadii hal qof walaalkiin dhibaato leen jeesado anka farxdeena xumaada dareenkiin muujiya marka arintuna hanaga toy arin oo tijaabe ah oo tijaabinin ah oo aan dhanba kuwada doog korneyn naga toy assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh walaal horba way tay weejido walaal leggi way